sidaadan indhaha u kala qaaday degadiiba waa ciidan iyo qoqi iyo toos waa la qabanaya kulliye meel hudadan ka dhageeyay aygina baa hab meelan saxdiigi waa yibiro wixii geey xafadiis magaysa aqal weyn waan ka qoska aqal weyn baa u dhisan niyo kheynada waxa saasamay wixii aan de oo dhan baan ugu waxaan ku dhulka waad ganaysaa ayuu kaga speebaaday iyo daga walba ikhe oo italaabi wuxuu ugu dhawaa guusado kuma kaayn kagayo adoo isbaadayo markaas uu ugu yiraa beelahan cabdilla sacad baa leh anigu dhinac cabdilla sacad waan ahay qabyaaladda dee hal lay bagtay dabadna wuxuu yiraa dhinac cabdilla sacad baa tan xeedhanan iyo dhul kusada imika uu dhow yahay muu dhoweyday meel fog bay beygaa ilaahay nafta waxay ugu tiri meeshii cabdilla sacad ku deganaa dee tag cidun baad keelo ku hayso ku tallaabise anigu waxay geysana xaggan galbeedkaba uga maan bixin xaggan koonfurtan eegboodka maan dhaafin xaggan waqooyigana halkan waddadan 150-ka beyga lama gaari jirin oo hageysa waxyaabaaba ka dhisnaayda iskuulkan beyga dhacay iyo idaacadda maan gaarin laakiin xagga bagbaga bagbagana waan tegay bugcana waan tegay anigoo yag weliba bugcashadeeda wagaabeeya iyo meesha bisqay laydhaayo dhulka waan tegay laakiin dhulkan kale markaa qaybtaydii kale gaariga ayay ku jirtaa intan iyo daaqadii baan la baxay sumaha dee markaas ubigeega gaariga qabtay waan ka booday dabeyna dhulka iyo baa jilibkaas dhulka iga taabtay kabuun baa iga dhacday waan istaagay waan ogday xagga towdheega dambe ayaan noqday dabeyna saas uma eego kii egaa in waqad xaashim uu soo u dhiibay ayaa kursiga fadhiya markaasaan inaa soo gacdan mahayn haddaa nimankii diidi lahaydna namu soo kaxkaxayeen baastoolada uu sitay laakiin de waaido meel walba fasaxo magaaladuba dad bay caawiyoomaysaa marka haddaan u diidno dadkaaba dili lahaa isagoo namu kaxayn kareen aqalkii tago hooyana u sheegay in lay qabtoon baa soo baxsadoon xaafadaa tegay buugaagta ku ji waqaaqaash sagiteeda hoosteeda ku jiga iyo kuwa shandadeeda ku jiga iyo cajalada ku jirta cajaladu taan ku leeyay dhacdo kastoonu samaynaba waan ku duubi jiray waxaa ka saago guba kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet dabeedna waanu ka tagno xaggan xagajaad doonnimo odin fogmisii ku haystayo in cumo ku joog la yidhaah xuseen cumo ku joog ayaanu nimi kuyag baanu isna shilin saa ugu dhiibnay odin ku nuli odo waxaad ku tidhaahdaa dhagaweynaha ku soo dhiibay odaygaasina makiiba albaabadu qab dukaankii isugu dhuftay intaas markaan u geynay ayaanu xaggan soo noqono iska shaa tagno maqaaxida oonaf afrika oonu fadhiisan jirnay la yidhaah oo jeelka in badan qaygeyda dusheeduna ayaan shaa ka cabnay waa labadeedii markaasaan yiriyeen u geyna sanaynu xawaagayo u geyno xawaagayaan bayga aqalkiisa maan aqoon dowladda hoose ahaayeen isaga iyo nin kaloo saaxiib ahaayeen oo xaashim muuse la yidhah aduu xawaagayo waanu weynay yuyankaanu ka soo eegnay waanu ka weynay fadhiisan jireen dabadeedna waxaynu yidhi xaashim muuse maynu aqalkiisa ugu geyno xaashim muuse waa maayakaagiisa dabeedna xaafadii xaashim muuse oo togdheeg marka la dhaafo xaafadaha halkan kasoo jeeday ayuu ku jiray dabeedna kuyagoo meesha magaya ayaa ku yidhi wadade kiyaga de maka adeegu maanahayna waan isleekaydunay waan iyagoo qadan aqalkan u geeyo waxaad ku tiri axmed dhagax baa kusoo dhiibay axmed dhagaxna waa sakaal isku eegyiin deesna inuu joogiyan kalama sheegi kago laakiin aqalka waa qadi loo geeyey hogta wixiiba waxay isku subeen gaane uu isku sii daayay ilma aaminayaan naftooda ninka la yidhi sakaalesanamaaha geesi joogo waqadan ku soo dhiibay miyuu aaminaya aqal iyo magaalo makiiba waxay isku subeen gaane waqadan hebel baa ikeeday tan hebel baa ikeeday talaba baa ikeeday faqasina wax allaalo waxay gaari iyo ciidan haysay ayaa magaalada lagu soo daayay dadka qof madaxa go' ku duuban iyo qof cumaamad ku duuban ba waa la diiday baaris annaguna hudheelkaanu fadhiisan jirnay baan iska fadhinaayo sida loo baaray magaalada ayaa dabadna dowladdu waata isku wagaagtay dee ila wax la baaraya maaha dee
iyalkii de inta badan baa la sleeyay hay kaayagan ugu dhibnay Hashim Muuse un baan nusilina sinaan gaganayna way sabagay inta kale baa la sleeyay la soo heliyay ma hada suuqooday gale ugu ku isku waashay fagaasti kaayagan Hashim Muuse ugu dhibnay waqada soo agtoodu gala waqlan ka dheereyno agtooda Hashim Muuse wuxuu sheegay inuu markii dambe kaay waqada u geeyay u keenay kiyaga baa la weystay kiyaga baa yiri may aniga waqada waxay dhibanima dhalinyaga waga wadadan way degan yihiin wadadan anigu inta badan subaxina aan iskuulka ka tago galabtiina aan iskuulka ka tago iskuulka kubada markaa ciyaagana saacab geegiska iskuulkan la yiraa oo iskuulkayaga ku xiga juul ayaan ku ciyaaga wuxuu aniga nin dhalinyaga oo iskuul oo kubada ku ciyaaga halkan ayaa ii dhibay markaas form 4 baan ahay fasaxii baan u galay form 4 ayaan ku jirnaa ayuudi marka dawladdu waxay ku soo jeesatay nimankii saakiisha ee SNMA ay diideen oo wayna dadayaa dhalinyaga qof dhalinyaga dibadan nin dhalinyaga ayay markii hoga qabteen oo anigu iskuul ahayn oga buuca ahay buuca lagu soo bedelay ayay qabteen oo ay suxun dileen dabeedna waxay sheekadii sidii ku socotaba iid baa soo gashay iid maalintii saddexaad ayaa waxay soo gaacay xaafadda iyadoo dusha ka soo wada degnay aniga iyo Yuusuf Maxamed Ciise iyo nin la yiraahdo Maxamed Cabdi Cawdeyne dabeedna hudheelkan uu ima jirnay hoon sababkay saalo aan tigi doono ku tusi doona ayaanu nimey waayid maalintii saddexaad markaa ugu buuxa hudheelku kaastay oo wadadan dheega jeelka hoog magtuu ayuu ka soo jeeda xag wadanka qaalib la yidhaah maagtay fuqis ayay xagganka yag xitaa dabeedna ugu buuxa hudheelku sakadaa ka soo horjeeda ayaa faagada ku yaalay meel faagado finishka lagu sameeyo hoogtooda waxay lahayd kaaba dheego dadku ay iska fadhiistaan dabeedna waxaan nidhi markaan ogna meeshii u buuxda ogintay kuwaasi noo banaanayshan magaya kaabadaas ujeedka iska fariisano wadada laamida weyn ayay ku soo jeeda ayay xagga waqooyi kaga soo jeeda butas ayaa sam saddexdeed iska fariisan gaadhiyagoo kuwii kaga siidaha la odhan jiray oo cadbayska ayay soo agtaagay markaan xoogaa fadhinay nin baa kasoo degaan aada u gadanaya ninka waxaa la yidhaa Xasan Xariif nin dheega buu ahaayo xoogaho wuxuu ima jigay ninkaa aan saaxiibka ahayne Cabdiraxiim Maxamed Baaguud aan kula aqalkooda ku sugi jiray dukaan ay lahaayeen buu ima jigay nin Ciise Muuse buu ahaayo makaan waxaan ku ogaa mana qabyaalo dagaal hadda kula wayagayn doona kasoo jecelay dadka in la garto ayuu ima jigay halkaasan ku bagtay anigu Xasan Xariif waxaan ku ogaa inuu booliska yahay dambaari booliska ayuu yahay ayaan ku ogaa dabeedna ugu soo degay nin xoog oo dheegna u ahaayo ugu soo degay gaariga xaggaas uga soo wagay nooyinba wuxuu nagu yidhi saddexdiinna waan doonayaa igaaca dabeedna qoladii kala tilwaayahay dabeedna waan istaagtaagnay markaan istaagnay buu dhaqaaqay markuu dhaqaaqay ayaa aniga iyo Yuusuf Maxamed Ciise guubaan ku wada jirnaa waa jeegmaankaygaba Yuusuf laakiin ninka saddexaad waxba nagama ogaa dabeedna Yuusuf baan ku yidhi Yuusuf iyo naga cayna ma Yuusuf ayn ma inna magaba inna cayna dabeedna waa iyo gaariga fuulo baan ku yidhi gaarigii baan fuulay anigu xagga koonaha sukee ayaan subagay labadooda iga hogeeyay markaan saa u fadhiisnay daaqada saa u xidhay ba gaarigii wuxuu ku dhaqaajiyay dabeedna saa suma ayagoo kiyagaa in waqada Hashim Muuse ugu dhiibay ayaa kursiga fadhiya markaasaan inaa soo gacdan mahayn haddaa nimankii diidi lahayn namu soo kaxkaxayeen baa stoolada uu sitay laakiin da waayido meel walba fasaxo magaaladuba dad bay caawiyoomaysaa marka haddaanu diidno dadkaaba dili lahaa isagoo namu kaxayn kareen laakiin da waxaan iska qodnaayo wadan gaarigii gacnay kiyagaa marka soo gay wadadaasina inaa agtaan mooyaane oo wadadaa dhaqta ka hogmata hoog magta daba magta dhakhtar ka weyn sida xafiiska nabadtugidda u gashaa wasaaradda halkaa ka soo jeeda oo wasaaradda hudheelka bacdu wasaaradda xagganka xigta maa
wasaagada ya xiriirka golayaasha noo sugida halkaas ku jigi jirtay marka wadadaasi gabigeeduba gaarigiisuba taagayo sidoo saa wadu ayan meesha gelinay marka san qoomay yoon kufur wallahi wuxuu qalad baa soo gaadeen waxaad samaysaa tulo gaarigooda taksi qufleen gaariga sidii ugu digtay aanad waxna u noqon ila daqada hadan fugan iska budo taay ka bay magayay sideed gaarigan ugu budo marka san naftu waxay ugu tiri daqada waa deynta dejiso oo daqada iyo adigu ma isgaayso daqada koonaheeda qabso marka daqada futo gaarigan hadee dhulka isku tuugide aad ku sii jirto laakiin marka daqada saa futo uu joojin doona gaariga bigeen ku qaban doona soo ma marku joojida gaariga ka boodo kadib ila daqada aan fuuy soo macquul ma ahayn marka bigeen gaariga qabto isla uu booday baa macquul ah laakiin haddana saddan iyo daqada intaas saa isku tuugid gaariga socdada waa dhimanaya ama daqada bay ku dhufanaysaa ma taay dibna sidii baan yeelay isagoon ku toosanahay daqadii baan iska dejiyay inda sheegay daqada lagu qabto yaan saa fuuy tugdheer hudheelka tugdhe waa taqaana tugdheer markaan saa u yeegu dhaafay halkan hudheelkan dhowlayga looga wacday intaan u gaarin ayaa intaan sidaa u qabtay daaqadii ayaan sidaa dee u fuga markaa qaybtaydii kale gaariga ayay ku jirtaa intan iyo daaqadii baan la baxay sumaha dee markaa subigeega gaariga qabtay waan ka booday dabeyna dhulka iyo baa jilibkaasa dhulka iga taabtay kabuun baa iga dhacday waan istaagay waan oogday xagga tugdheega dambe ayaan noqday dabeedna dhalinyaro joogtay dheer tugdheer baa igu soo kacday dabeed marka way gartay waa cabdisaqaaf way ii baneeyeen ma baan saa usoo eegay isagoo sidaba ogdayo baastoolada lalaatanaya koonaha waxaan ka laabay wadadan tagta idaacadda dabeedna hadna suqduud iyagoo kaleo sidaa xagga gorjadna u kaa ayaan ka laabay aqal baa ku dhowaa halkaa dhowlayaga aqal kaleo ma dhowlayaga ho ismaaciil dhowlayaga la yidhaah bogyaha ku aqalgabo inanaan ilmaadeegnahay uu ku guursaday ayaa halkaa ku yaalay dabeedna waan kablaay muufti suwaalkana halkaasaa jilibkiiga iyo gaadho iyo baa suwaalka halkaa igu leeg wax kale maan noqon dabeedna aqalkii baan u dhacay inta albaabka garaacayo wixiiyo aqalkii baan u dhacay dabeedna waan garaacay gudii albaabkii aqalkan garaacay laba hablood baa iga fugay oo hablooya naxsanay xagad ka soo gashay bi yaa kafu san ku yidhi gidaarkan ka soo dhacay jawaahir aadan ma joogtaa markaasi wiraad may markaasan ku yidhi ismaaciilla markaasi wiraad maxamed bay ku maqan markaasan ku yidhi waa si fiicane iyo askar bay qabatay oo kasoo baxsaday dhankayga bedela dabina soo galbay buu yidhaahdeno si tuun bay geeyno dhab bay keeneen macawsii waxay keeneen iyo shaadh iyo kabo inaa kabna waan laayay marka meel aan kasii fogeyn oo gorjanaa ina waxaa degan laba nin oo yaabtiyo hoo markaa ingiriiska kaymo labaduba joogaan ayaa qaladooda waxoogaa oo jigaan dabeedna habli markay intii ii keeneen aan gashaday waxaan ku yiri waa mahadsantiina waan kasoo baxo waan soo lugeeyey dabeedna waxaan xaafadii abtiga maxamed kaasii lahaa naxagsta xaafadiisa ayaan cabdisaaskaa maxaa waa laga fogo macuus aanan weligay gashan waqtigaa macuus qof gashada maan ahayne macuustii waxaybay macaagaa ku kayaga yaaba inaan gashanahayo ma waxa kugu dhacay macuusado markaasaan ku yiri askarii baa ixidhayo waan soo baxsaday abtigii baan usoo galo cabdisaaqi markaasaan sheegayo wixii aan sameeyo dhammaan uga shekeeyey maasliyaan lagu dhayalsan dee oo adigu ingiriiskaas muddo dheer ku maqlaay oo waqtida kuga tegay oo aad buu u nahay xoog buu u nahay oo u yaabay oo aniga ciise muusey dhalay weliba qolada bagiga xigta ayay dharsay oo dabadeedna xoog buu u baqay u nahay runtii u baqay ma oran kara laakiin marka naxdin oo kuyagoonu markaa ilmaabtinay ayaanu yeedho cabdiguuleed la yidhaah cabdi baan ku yiri abdow odoo aqalkii tago hooyana u sheegay in lay qabtoon ba soo baxsadoon xaafadaa tegay buugaagta ku ji waqaqaash sagintayda hoosteeda ku jiga iyo kuwa shandadayda ku jiga
يا أشلت دكتشيتا أشلت تام كلي دالا كاستونو سمي نبو أن كدوشي وهاكا ساو جوبا دبدنا أبدسسسي كتري وأنسكادي كالابتي مكا مدوني نسي شوغو مجالي أنسلي دي فقط نحوك بهيدو بلاي هيدو دي أنا دالي غاسكا هادي نحسلي هادا شي شوكتو ما دمتشو يكيس اجيسي يسالو تلو ديكو تلابي انو هاجي سنة هاجن جلبت كبوغا مبين هاجن كونفوتن اي بوت كماندف هاجن وغويجنا هاكن ودن بغولي كنتكا وبيجا لما جاري شنو هاجيس وهاي بابا كنسنايد سكول كم بيا دعي دعدا مان جاري لكن هاجا بوبغا بوبغا نوانتك بو انا وانتك انا وانتك وليه بقى الشديد وقع بيجي يمشي بس قيل لا يلايو لوكا وانتي لكن لوكا كله ما عند قلبت كنا إنت المكان ودنا كي بيبا أباك سدم بيجوه قيسي تتوسط تيجي يبا أباك ساني بيجوه قيسي هذا جود يروح قلبت قبيلي وحنا هذا الكود بده مكا ده كنا أدرس صدا عنده ما نهينه حتى في صحيح ده يدو أدو يدو أي تكان ماشي دونا نحمق تكان نحمق وليه بيجي ما تيجي oo magaalo ay ka kala taga anuu hagaajisimo ku saari jigo maan ka bixin marka maan hayn dad aad u socda marka xagee tagtaabad naftu leedahay waxa jiray ninka aan kulay kitabkan ka qaadanay in case al jamaa leeyra ayaa beeg waxay ku lahayd meesan xeero marka dhow isan beeg uga ahay beegtooda marka soo guura beeg han abdulla saad baa leeyahay anuu abdulla saad baan ay qabyaalada de halay bagtay تبدو حيران تنعبد لسعد برتن حيد أن يدرك سليم كودو يهاي مودوي دي ملفق بي بي جاي لهاي نفتا وحيوت الماشي عبد الله سعد كنت كده ده تج إذا بات كيلو كهاي سوق طلاب سه أما عيد بالوو كذي تبدو ديجي أبتي هم كوري مش هل يجيو هل كان سان عيد كيلو دون عبد الله سعد يك عنده تي نيكلو أبتي هينو يمو ياسين كان شاء الله يلاي سوقنا إلا من حق سلام بدو بدو تهدي دبنا ياسين ويمو ياسين بالله بدو نين على الله دعو تفا أها ما كاسو بقى كهني هو حنو وين مغلين ما وقت ياسين وين مغلين ما كاسو يقول هو أبتي وحن دولة دي كي يعني إيه وقال لك يعني يسقى كلا سنة من كان يبوها والله عاودها له قلت له إن هذا عيل كذي ما دين بيقول ما كان دولة دين يا كذي جريسين ده من حكوا الدنيا هلك بين الدنيا تقوين أنا عدم بهلك كي لدونا هلك هلك كسوة يانا كحينه قول فيده إنه كحافظ كبحنا bayga wadadan imi kala magay xawaalaha baqiir loo magay lama magay jigin xeere iyo ahayd mooyani baabtu waxa magay jigitay xagan dololdo ay magay jigeen halka dololdana control way oo ciidan bigtay deganaaba oo la jigeen dibadna waxa sanu kaanay oo de laba saddex goob baan meesha gaari ku tagi dibadna gobolkiina uu iska sii dhacay iska sii madobaan sameeshi sidaanu control ka islaha uga laab كنتقول كهود دواني، يعني دين عمريني، أين نقول كلاو كعاد، ما كيد دم المدو من غطوا شادي بوي قلنت، إن كنتقول كفو عندي يعني كلا قدم ماي مكا، تبنا ودي قاب تكا مكفوري والله هنا نبت ميل بيشي نجحتا، أنا كهني، جوا يسنو يا أبو محمد سمعت وحقول دين تواجه بقي جيد حسين سكوس سكلي، وانس كوس عنا ميل يا جيد جيد لك هينا. أيانو لابد قوانين سكين لا هل كمان سكفرز نلا بدأ يد قوانين سكدة أيان سكا توي سنة هبين كيود هل كمان ديسكا فريني وكي صبحي ما ناسيها نسك فريني تبدأنا صبحي مكواج صبحي افتينك صبحي أنا تقول حدي أكاي إن تحقق صبح حدي مكانس سنقول أبتو قوة تو تحقق صبح حدي ماش حقق سين نجحته dibna hoga makan soo socnay ayaan uga meel degin oo gabadhi ka soo baxday buul qalbuul aha oo hoog taagan tibaad oo agnay xoola meesha dee ku xageysna waqti dee wali dadku soo wada baxay muhiim
dabadeed gabadhii baan tagno gabadhii baan tagno xeer xagii niga xigta xeer aan doonay si tirooga soo lunteena hagaaw kaco slow baho halkaas oo dadii ay noo soo tilmaaday gabadhii ayaa noo soo kaaday kan xogaa soo socdeen dibada soo socday ayaan halka xeeradnimi wakaan xeeradnimi baan waxaan la kulanaynin qolada abdul saad kan sheegay kamid ahaa oo سليمان شيخ ليلى ودي سليمان شيخ ليلى ودي كمان أبتدي كوري ودي كسبان إن كل هذا سو وعين كاسو تبين ودي كمان إن مو ودي كي بدي أبتدي بالله هذا لما كسب كوري وني كان وين الشغل وين كوشيني والله قبته والله وبصوب حسده دي في الدنيا واحد دوي نمل أما أنت عيدها جسر لغة صوت دعيو وسي شغل أما دينا دي دكبة عيد كدكتان تلابسة ويجيبوا اسكتو شنجدو ينو لهاي بغندا لهاي بغندا بغندا هانسكا فريستي ودي يبتغي هاكي سكسونوي بكا اوسالايش اجي يبتغي لان هاكستي غير نمبو هايو مكسونوي بوحوي مدد كيلو هاي مع محمد كاسي انكسوغي مع اويدي مع دبل هاي تبنى بصابو كمشي يجي سوقا دبلو بصابو كنت لوقا سوقا دبلو تحقق بو عايز كتيجي تبنى نقول هاكي مانسكا فريستي وأنا أقول لك أنا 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 أقول لكن أنا أقول لك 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 وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك ولكن حسين وأحمد ليلى وحسين محمد ودي بس كي حسين باي ميو نقول لكم شنو مكي بي اي بيرو كي غاين اي بيان كوشين اي سوق المستن اي بيان وحن اي دي يلا قبطه وبحصل ضد بدن بالله حيل حيل ودي قلنا ان لت وقنا بيو للسلامات تبنى السلامات نبايري دي اغر كوشوغا وسا كويمي تبنى وحيد قولا دي باتيلا هدي اللي نوغي مادو ولي ندلي يابا إنك ساغا هذيك الولي نقبيه والله هذي اللي نقوي ماده دم كيل هذا نجا ساقا بان كوري أنا إذا كحيني وكسر كوري ويا ده حقيت جينيس شو يقول أبا هاي بان كوجيني شو واحد جي حيرة مال كاس هسا أبيه نو واحد جي ويا كل جسي سو واحد جي يو أبيه شو هالك جي شو أبا هاي بان كوجيني إسحاق عبد الله الله نعكس وكسر كوري أبا هاي جيني إسمه كلايلا وحاسس سوسة مي بورني ولي نقبيه إيه نجا ساقا نيو كحينا ده وحسن سمي وحسن سمي وعيان ده ودم بانو كو عن كل دول كواد جانا يسايو كيسبي بعد هاي دي يدعوا والبا إكحى هو يتلابي وحيقولوا جوس دوك ما كاين كايو الله سبحانه الله سكاي على الأرض إكحى وقت دي ده يرمي نكتن شل هبنا نقول ليسو يبقى كتير وقت كله بود غصنا ما أتذكر صار نغنى ولا يدري هيك هاي أدري لا غبطة ما بيقول والله يكون ما كان كذي نادي دي وين هاي نسبيه دي زيو يزود من هايو وقصنا كل هذا بقى حاله نماس حنا والله قبلنا يا كلي بيقول هو ده نك كده جيجي أي جي نبى حب ميران سهدي جي وهاي بيقولوا وهي جي حفيدي اسمه كسر عقل وين ما نكاغوس كعقل وين باوديسون لكن عريش هو هالكنا ويقولون أنهم يقولون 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 أنهم يقولون
سلقين تانسك تشيب سديمان تقوي جينا يسكهودي حالين ما سهل موقت سمك يودك بانيري سدان لين عرو كود جيبا ما سهل أي سبي عن إنن سوقي حتى ما جعانا يو مهم بقى سدان لين عبان تشوف جعف كي ولين عاشو بقى يلا جعف كا أي أسال لي كده بقى سدان لين ده هو كلا قاضي تيجي ديبا وعيدا يقوي يتوش هل كان واحد كوه كنا قريب كلو كم دبرامج كيني وايتشوك وأنا جاي يا عبد الرحمن قعيرو يا عبد الرساق عثمان تبرامج كم دبرامج كل بدونه في أمان الله.